halkan waa markaska al-falaah al-islaami oo ku yaala magaalada Garissa gaar ahaan buula xagar xaruntan waxaa wax ka barta arday kor u dhaafaysa 500 oo laba qaybood ah kuwa culuumta diiniga iyo taxfiidka quraanka waxayna wax ku bartaan xaalad adag iyada oo meel banana iyo qolal jingada oo kuleel lagu jiri karin wax loogu dhigo markaska al-falaah al-islaami oo ku fadhiya boos aad u yar isla markaana wax dhaqaale ah u haynin inay qolal dhagax meeshaasi ka taagaan ayaa ummada islaamka ka codsanayo inay kala qayb qaataan dhul loo iibiyo lagana dhiso qolal ay ardayda diinta rabbi si dhib la'aana wax ugu baran karaan magacaygu waa axmed maxamed waxaan ahay maamulaha markas al-falaah al-islaami oo ku yaala Garis xaafadda xagar waxaan halkan codsi uga direynaa dadka muxsininta ah inay nagu caawiyaan madrasadan madrasadan haddii taariikhdeeda aan dib ugu laabto waxaa la soo aasaasay 2017kii bisideedaad waxaa lagu bilaabay laba arday haddana maasha allah 500 iyo waxbay ilmihii marayaan waxayna ka kooban tahay laba qaybood qayb waa madraso oo culuum ay lagu bartaa culumta madrasada qaybna waa taxfiid qaybta madrasada ilmaha waxay gaarayaan ilaa 300 iyo wax takalan 200 iyo 20 ayay gaarayaan qaybta dugsiga marka waxaan wax la wadi lahanahay xoogaho boloodkoo nagu yar oo aada cariri noogu ah iyo meeshii oo dhisma aan lahayn magaalada Garissana aad bay u kulushahay ilmihii baati ayaan waxa u akhrinaa baatigeena xilliga kulaylka markii la gaaro waa lagu dhibaatoodaa marka codsiga anaga wuxuu yahay dadka muxsininta aan u dirsanayno inay arrintaas naga caawiyaan oo haddaba ummadda islaamka gaar ahaan soomaalida waxaa si naxariis leh looga codsanayaa inay ka faa'iidaystaan kheyrka oo ay kala qayb qaataan in markaska al-falaah al-islaami la dhiso si ardayda jiilka da'da yar ee baranaya culumta diiniga iyo tafsiirka ay u helaan goob macquul ah oo ay wax ku bartaan wixii faahfaahin ahna waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashadda kaaga muuqda ama wixii kaalmo ah aad ugu diri kartaa e-biilka iyo tiil nambarka ku muuqda.